وأنا ونكسن ملكستا أدونك كتشوكتان هالكني واستوديو هايغا مغالدا ميابلس وحا عاد نغدري ستان هادية چير ونغلا سعطان وكالسان تي في ونغدوطان أدونك دعالدي سه هدوا وبرنامسكي لماغع بحاي كافتانك سياسة يو علي حراري هدوا وحا هادية چير سكوسود كنت برهده إنه السعودية وعلي حراري هذا بالمانتا أيانو ويدين دونا بالقاب كأيو وحيالها أيانو كفل إنه إنه كفتن كسياسة ده وبل إنه هيو بل إنه اللي حنا دين عاي علي حراري حاد بالمانتا إنه هيس عليو أن ياسين وقطب بضمان إنه هي وان ددينا أصبرن لك دونا صح أن وحزتش عليه فرينا هلك نقول بديو دتك دعوياش نقار كود صح آد إنه الله صحيح له آد ياد ولبا أنا بضيو ما هاد نقر دين عهونك دين عهونك دمرك الصومالية ها أي برنامج كان قال قد عوض أوتشعل إن إسبدل يوناك صوماليا كده ما يصير مركا دتك شو قصر مركا إنغريز كا يوروب أنت هذا كله يو كندا أيان مركا أم هذا علني أم هذا علني سه برنامج كاسي فيدباك أي نوس عليا وياه عن كوبلونو برنامج كأنن سين لسه عنا شركة قدم بي لندن لو قبتي أرمها صوماليا aan lugu gurfeenay sax iyo sidoo u dhaceen haye waayay toddoba madaxweyne miyay tagay horta Soomaaliya waxa weeye waa Puntland waa Galmudug waa Jubaland waa South West iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne Soomaaliya min lix waayay lix madaxweyne ayaa ka digay dibadda lix calan ayaa airportki la la tagay dowladda Ingiriiska waa markii ugu horeysay ee ay dhoosha ka qosasho oo ay dib u eegto gumeysiga ay gumeysanaysay adduunyada iyan yaa wali gumeysiga ku jira iyasa ka baxay haye wuxuu waday inay gumeysiga wali Soomaalida ku jirto haye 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 sababtoo ah ha ingiriisku dadku u kala qaybiyay waa kala qaybiyay marka qabaailka xita Soomaalida ha isaga sida maanta aan ay ku sugan yihiin ogalay isaga ogalay haye India iyo Pakistan wuxuu ka dhaliyay Kashmir ha aan Bangladesh uu ka gooyay ha adduunyada is haysato oo dhan badankood waa Ingiriis ayaa hawsha masuulka masuulka marka adduunyadii ayaa isbedeshay oo israacday Pakistan waa mid India waa mid hadii ay ku riyay maalihi kale la isku haysto dhan waa loo kala tagay haye ad laba qaybo soo haysata ma jirto oo dambe ha ma jirto haye ila hadii ay ku riyay meel far badan oo caalamka mid caalamka kalmida waaye laakiin muxuu arkay Ingiriisku ha Soomaalida oo lix qaybo dadee ملح ملح قبل مدحونها قبل كا مدحونها قبل كا مدحونها قبل كا هي الشعب كيو وريريو حبين برد على مصوت لنا يا وإير بوتكي هي قول لي عبدول سود وينسي هي هل كنت هاجر هي قل مدك مدحونها هذا عصب مستر قيل لي هي أنا هل كان تاجر تاجر هرشبيل هي كسيح هي دي راي كورو يقول لي بايدا بو صدوس علم كنا ما يقول أف ما يقول نوسي داريها لقد كلام خبره لقد كلام سيدا ها أيه هنا هالك تاجر هي and فرماشو أو سمالوين متلية ها إسنا قلا أو تاجر على كيوين أبو بنس أبو بنس إسنا هي مركز دسك إسنا في إيربورك هيدرو إيربورك ها وحبيو هايستان ها تدوب الدولة أو شركة سمالية كسوق الجلي ما تدوب ها أنت سوى حرقنا هي أنت عسي ها وعلى ما ذي يم الحين ياشي وحكر دعي and هيا هيدر ايربورت كيدي هيا صورنا ونصبر نيجو دونا ها وحي فيديو عن هنا ونصبر نيجو دونا هيا وايا تبي تلو جدها لسنتي هيا نمانكي كلا قايم قايم سنة ها ايا حدنا اسويمي هيا حدنا بدنا ما يموتشي يلو ها مدحين يا شو قبل لدو ها وايا حدلين ها وحي لو حن تاجر سنة هاي قدوا فري سنة هنا ومدحين النوع ها محمد عبد الله فرماتش أرن كاسي صعب كلاوت مهذا هيا وحلي وصح وصح هيا ماشي اللي سوي ما اللي جه اللي ها والقوم مذوبي مذوب ها هيا وعكر على ده سومالي توسو توسو إسكتير سداي هدكين تقدرني تاجر وليني مركب برناك ولا سكوا هستي ها جديه ها أيه القوم مذوب هيا وهل علن ها للو ذيمي هيا مدحوناش هنا أي شيء كل يوم ها إن أي تاجر سينهين مدحونه محمد عبد الله فرماج هاي انت انا برامج كبحين ها اي هذنا ارنتا كبحي دون انا قد هاي قد دغ وهل سو نقدر امريكا كبحي دون هاي شركه واخ لو غرفني ان ان سوماليا لا غرب غلو دينا امنيه ها عيدمو
loo tababaro inay amiso mustaqbalka bedelaan haye iyo in dhaqaale lagu yabo haye waayahay inta ayaa shirki uu si fiican u dhacay oo la isla garto haye adduunyada oo caalamka dad far badan ba ka soo qayb galay inta kadib ha ay ma hadra baashi bilaabay qabyaaladi haye xalay ha laba xafladood ba ka jiray magaalada London haye xaflada galmudug ha madaxweynaha lagu soo dhaweeyay oo meel loo qabtay kharashin la bixiyay oo xal oo dhan la ciyaaray haye kub ka ciyaar ha dhinaca kale Puntland ha ayaa iyana xafladoodii ha la kacday dibo wala kala qabsamay markaa ha waayahay waxa soo socota Tixmay ha tii Hirshabeel ha hadii lahay ku reetii baynabo south west ha wixii oodan ha ayaa hadana dib shirkadu bilaabatay u furfamay oo la raayay madaxweynaha Soomaalida goboladeedu markay ka hadliyeen xafladay lahaayeen madaxweynaha ayaa daba taaganay ha Soomaaliya markaa lagu noqdo waxa kuma jiraan hadana wasiiru dadkan oo inba loo sheegay qurbaha waxaan bogay caloosha ku jiroon ka dhabahayn oo beer la hawsiya hadii ay sida ka dhabayn lahaayeen Soomaaliya mid bay noqon lahayd dal qoro wada yeelata caalamkuna qadariyo sharafti Soomaaliduna ay soo noqoto laakiin ilaahay waxba kuma aha in uu ka dhigo dhab aamin way inuu roo sidan jecel waxaan jecelahay anuu canaananina waxa weeyaan khiyaamada siyaasinta Soomaalidu 20 sanoood ay shacabkooda been ugu sheegay been ugu sheegaya xafladihi ha ayaa hadana dib loogu qayb qaybsan Soomaaliya haa lama doona haa Soomaaliya xagee jirtaa iyo tolo Soomaaliya shirkaba dalandana iyaga badnaay xagee adey Soomaaliya ha shirka waa loo diidayd waa loo diidayd ha oo tolo waayo laakiin haye waa loo diidi Soomaaliya shirka waa loo diiday haye kama qayb galaysan baa shirkan haye sababaha loogu diiday siyaasiyintoodu markay ka hadlayaan ha waxay ku leeyihiin ha aan sababta waxa weynu Soomaali ma nihin inagu aan waxaan nahay dad dowlad gooniya waa siyaasadda laakiin sida dhabta ah ee caalamku aaminsan yihiin iyo sida siyaasiyinta Soomaaliland aaminsan wakala jaad sax waxa loogu diiday qodobada haye number 1 ha dimuqraadiyad xumo haye hoggaan xumo haye doorashooyinkii sida dimuqraadiyada la doonayo inay dhacaan ha oo ay marba dib u dhiganayaan iyadoo khiyaamo iyo qabyaalad iyo waxa la isticmaalayo ha caalamkuna inta ha uu daawanay haye waxa loogu diiday ha caburinta saxaafada ee Soomaaliland xukuumadeedu ay ku hayso saxafiyinta sax waxa loogu diiday ha aan hormar la'aanta dhinaca ama hurinta colaadaha ha boobka ha dulka ha hantida ummada ha oo dad gaari ha iska urursanaya marka caalamku ma indhala waxa soo dhan ayay qorteen waxay ka bilaabeen talaabada horeysa 2.5 milyan oo dollar ayaa laga jaray laba bilood ka hor wala hawla sanad kasta waxa la siinayaa Soomaaliland ha $52 million haye oo loo bixiyay Soomaaliland development fund haye fankas ha last 3 years ha wala sini haye marka budgetka dawladda kuma jirto ka baxsanta oo ka baxsan waxa lagu yiri ha goboladeena ku hormarsada ha gobol midan magaalada Hargeysa oo kale 20 milyan qoondeeya 7 milyan qoondeeya meesha la yiraahdo aan ceer gaabo boorami 7 milyan qoondeeya 5 milyan laascaanadu qoondeeya meel heblaa berber inta qoondeeya wixii marka imagine adu ceer gaabo kala taqaanadu si fiican u taqaan sama ceer gaabo sanad walba hadii 7 la siinayo aan milyan si noqon ceer gaabo adduunyada ka qayb galay quruxdeeda iyo 3 sanadood baa lagu eegay 3 sanadood magaalooyinkii ha la yidhi u qaybiye lacagto halu sameeyo waxbarashada iyo caafimaadka ha ayay wax ka dhigteen ha todobadii magaalo ha Maxamed Xaashi hadii la ku reey Muuse wiilka sadex loo yahay ha Marwada Kowaad Cali Mareexan okay marka Yasiin magaaladii Soomaaliland ee la yiri ama gobolada lagu hormariyo ayaa waxa isu bedeshay in lix qof oo xukuumadda Soomaaliland ka tirsan in iyaga lagu hormariyo haye hormar iyaga ayba sameysteen haye marka waxa uu fahmay in lacagtan 52 ga la yiri idinku iska leh haye hormar iyo bangalo iyo ka dhistay iyo waxa rabtaan ha iyo waxa rabtaan haye waye haye lacagtan marka waa la gooyay haye lacagtu waa la guuyay haye shacabkii
رسوملان ان لعق لا جري اي ان ان لا جرين ما درن سردي وايد اول ما حكم سو غار جري اك واحد دريمي ان لعقتي لا جري عندي استعمالس حديث رسوملان مك هورمركا 52 مليون دولار ولا عقد او لعق بدن وي اي اوغان لهاين ان لا جري واحد دريمي لهاي اسكولاي سخري دخاتير سخدي حديث كور بروجكتس مشاريع كلا او ميل كلا اسك سو خري او مرك قيليان ددك لا يراهو دي لعقتي با iyo de naga jirta haye laakin ma badareysanaba mu ugaba qaar kood ba barnaamij keenani ha ugu horeeyaba maqalkiisana haye Soomaaliland waxa heshay hoggaan la'aan xumo heshay haye hoggaan la hoggaan xumo ha ayaa heshay ayaa heshay hoggaan xumada heshay ha ayaa hatta waxay iibin kar waayay ha Soomaaliland ha marka waxa biisa ku noqdeen business koodi wuxuu wadiba kala daruraya ayn baa meesha waa dhaafisan barto wasketigisan si ku meel gaara ha laakin aan way adduyd oo ku aragtay sida daraadeed ayaa shirka ballaaran ee waliba ay ahayd lacagta inay birkooda qaataan ayay uga baqdeen lagu way meshay lagu way meshay haye dadkooduna waxay ku qancinayaan been iyo tadabada haye meshay laga dhaba haye oo in ka tagi doona haye madaxweena Soomaaliland ayaa maanta oo aynu barnaamijkeena qaban doono ha wuxuu ka soo noqday berbera oo DP World heshiiski farta ka saaray ha arki berbera ha wuxuu yimaa hargeysa ilaa ma soo dhawayn waxina maanta loogiba wallahi amsmay walowga dadkii baa diiday waayo waxay dhahaan sicir bararkii dadkii shaahibay bisin kar laayeen haye basaskii bay fuul kar laayeen yaanyada yareed iyo mooskii yareed banaankii waa imin kar laayeen haye tii maxan soo dhawayna soo dhawayna oo wareere laba baabuur oo watay ayaa madaxtooyada geeyay waayay wallahi waa wareere haye heshiiskii DP World ee berbera ayuu eegan haye markan haye heshiis uu soo dhamaaday ha shir ballaaran iyo xaflad lagu wareejinayo DP World ha dekada ha ayaa lagu qabtay magaalada Berbera oo uu ka qayb galay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaay madaxweynaha Soomaaliland haye waaye Saami Qaybsigi ha ayuu noogana haye waxa ay ilaadeen ha maalka halka ka soo baxaa ha 5600 kiiba ha waxa iska leh ha dekada qolada dhisaysa ee DP World leeyda iska leh 65% ayaa iska leh haye soo donation ha Soomaaliland ba iska leh haye 19 waxa iska leh ha Ethiopia haye dadku wax madax la hayaan 19 kan Ethiopia ay leedahay Ethiopia xagee naga timid haye xagee ka soo gashay meesha xagee ka soo gashay haye qoladi meesha laga yibiyo 30 sano ma Ethiopia 30 sano qaadanaysa 190 waxa la qabtay waxay doontaa kala soo digaysaa ha oo ma Ethiopia aanu soo dibna dee haye sidee wax u jiraa xagee wax ka qabtay inuu carab wax ku yibinay ha qoladan kale ha xagee inta isugu haye waaye qoladaas aanu eegna haye horta shan iyo lix markay qaataan wax xisaabinayna shan iyo lix markay qaataan aan qolada carabtu shan iyo soddon ay qaataan Soomaaliland intaas oo 100 de 100 waa 100kii marka 19 kan xagee ka timid waa dheeraade inta aan imi ka sheegay baarlamaanka iyo labadii gole ee la soo maray berigi looma sheegin haye lama oran 19% waxa iska leh Ethiopia 53 inaga looma sheegin laakiin waxa la yiraahdo heshiis wali qabiya ayaan wadnaa saxiixa qadayaashu iska dhijiyeen haye waaye 19% xagee ka timid 53 marka la isku daro 100% way dhantaa 100% halkaas ku dhantaa okay 19% waxa ka timid yasiino ha sida ay u sheegayaan ha si ka duwan oo sax sax xaqiiqda ayaan u sheegayaa haye inda kama gabanayn haye 19% ay qaadanaysaa Ethiopia 53 Soomaaliland leedahay ay ka sii goysaa dowrka waa xubay marka 19 marka laga jaro marka laga jaro 19 ha intaas in leeyin Soomaaliland illa annaga waaye Ethiopia marka 19 la siiyo tan Ethiopia maxay la siis marka anaga maxaynu kaga bedelay leedahay maxaynu 19 kaas illa weyn labadii jahaba ha la eega ha danta aynu ka leenahay iyo danta ay kuwan ka leeyeen kale yihiin waaye waxay ku leeyeen security ga oo dhan annaga haysano ilaalinayna iyaga haysta ha hadda ma ilaalinno weena waxna kala soo degna 19% ina qaadana sida ku dhacay ku sheegay markii wareysay dadka waxa doonayay inay qaataan Ethiopia ma rabtay inay wareysay ha dabeytana waxa lacag iyo hanti la arkay oo ku baaqay DP World oo Dubai ah dabeytana Soomaaliland dhinaca kale ayay u yar xaqliyeen waxa ay ku jiray meesha oo dawladda Ethiopia ee daaya faraaka qaada Soomaaliland waa dawladda Mareykanka oo iyaguna saldhiga military ee ay ka sameeyeen berbera ayaa waxa iska leh Mareykanka haye marka maadaama Mareykanka ida weyna ilaahba weyna oo meesha ku jiro isaga amarkii wada siinaya haye Ethiopia Soomaaliland wax kale
كل ديل قرية لكن ما أورن كرتان دكتة عندنا قادرنا يتوب يتنازل بس ما يصير وحور ديان إني قاطان سقالتهم هي أما ككينا دي بي وولد أما إذن كيس كتر مركز سومالن دي بسون قدينه أنا قاعد يدين قوين نبيله أروى ركف يعني هي حفلة دي يتوب ياكل صقيب شيء أوكي وحال مريض ما أكل والله قرنا يا هي وينا عندوني صبر نقول هي لا أي تركه كشرته ها 8 بيرسنت حضنا أنت سومالن صهرنا 8 ها سديت ها بقول كيبه ها وحاله ها رويال فاميلي رويال فاميلي هي سيرانيو هي رير كيس ها ويركو سد قوي هاي مروده كواد انت صار اسكلا يقول بقول كيبه سديت هياي هي ولو حصل مرض وحي اسكلا حد شني صدقي ها سغالته من كسيتشر يتوب غات سديت كلو مدحينو يا حسن اجر ان لله مش بحاس وحرك لا اكثر البوبي فيصل على ورابي وحسب دن اود لا هيستي ها أي حسب بيس أنت هلك أكو دروب غري، أيو هلا بيه ذيك قريب غري، بطلوا حاجة صار لي قبلي، وحلو قياس يا إن كبرنا لما بقول أو كن أو دولار مريكا، إن لسي، إنه قاتي، ولا نجامس، نجامس بالي، 200,000 أيو كل شيء قاتي، and حسب بيس إن دبوا ولا ما نقول، ما نرد السيو، دور شذا أنا شغلي سمع هدي له دور تهدان الدور، هذا هول تعلمه، ها، بركا دي بي وولد، وحدثك الصوماليات، السويدية، ها. إثيوبيا مركا أنت على الصينيو، وحورت الشركة دي دي بي وولد، أيام معمولة يس لايت مش السوق اللي صورن، سمال لغور ما هيسو، وأساس، هدي أي سوق اللي 2 مليون دولار، 8 مليون دولار، وحورن كريان سمال لان 2 مليون دولار بين السوق اللي، ورغم السنين أوتوماتيكا، سوابتو هدو يجا قعدت كل هيا، حسابتي، حسابتي، هاي، والأيد أنا مش هكذا عضو، يروح يكسر اسمنا هذا، هاي، وياي، سمال لان بين عبارة كتير دونا، هاي، بترمو كجود بدونا، إن عبد الرحمن دعاله الى ان حريستو وها نين سومالاندرا او بنغيغا هيسن جري سومالاند سومالاند خليني ابراهيم عيال هي اسغن الى ان حريستو امين واي هي markii waxa bal soo dhameeyay guri hoodan la soo dhameeyay ayaa waxa la tagay ducaale gurigiis haaski waxa lagu yiri kaalay saldhig booliska warqad baa warqad baa la hor dhigay waxa la yiri 10 عشو وانا اتكلم بحدا جورج 10 عشو كلية هاي 10 عشو نو وايد ده كان جورج كسر يطلع ما هالسيناية أحمد محمد ما لا صعدة أنا يتوبي لفيت ما يا والله بني هاي وماش بارق بكا هاي محمد حاشين اللي راهو وزيرك من تحته ده هاي إيه وزيرك هولها جود هاي الله يلاهو على مريحان على مريحان هوا سايري كبح مش كبح بينه هاي صدح ويجا ما أفروي كهر أيام هل كان كشيء جاي إن guriga laga saari doono reerka waa wax sheegnay ayuu sheegnay haye guriga waxa yaasino la siin doona sida hore aanu sheegnay ha nin Ethiopiana nin Ethiopiana wala siinaya gurigi dhamaan la adiga wax halkayay Ethiopia de soo halkan 190 kuma soo qaadan ha de guri haddadkana weyn 190 ka qaataan way meesha degan ku noqdaa ha haye way dukaanada 190 ka qaataan wax hisaabtan waa wana idaacada iyo TV-da 190 ka qaataan ساسا لو سوناي وروا والدي وولعدي ولع متورت ها غبدا او حدليسا او يدو دينا كلا شيكدا او دغتي او تري اني قبيل هان باب لي رينيا اما ها شيكدو ميد غوريو وحان يو ريري دد بدن با كجيرو غوريا بلورت ان يار ايدا فيرينو ان فيرينو ما بقرنايو اي دونت نو وخ لالين مغالده وخاي تي وخ كسودو ورب ما هي ما با اقانبا ماركا دقالنا وما با هيده وا رنتاسو marka anigu Soomaaliyeen waa ka dhashay waan u dhalay aan ka dhasho waxaan uga dhashanay hooyaday baa ah aabahay bay dhaleen ayayoyinkay baa ah ay qabiil aan ka soo jeedin malaha asaatay naftaydu ogaadeen baanahay anuu kan ka shanaad baan u dhashay marka waxa la ii eriyanaya wax kala maaha wariyo wala wada jiraa rash xisaaq baa ku jira waxa la ii eriyanaya isaaq ahaan oo ogaadeen ahaan waa ogaadeen oo shisheeyay la ii eriyanaya aniga ciidan beele ayaan soo duldijinay qoloyaasha xeer gaabo aan dhigaysano tiraan
waa nasiib darro ku soo hoyatay haday arintu saa socoto dowladnimada meesha waa ka baxay beelay noqonaysa gurigaasuna waxaan u geeyaynaa ciidan beeleed wuxuu noqonayaa xabaalo qaran sidaana saa loo qaadan maayo ka yeeli mayno waxaan uga digaynaa kuwan moodaya maanta inay ku soo qaadanayaan dowladnimada lafteeda haddii laga day waayo arrinta caynkaasa haddeer wixii laga bilaabo waxaan ku yidhi gobol haddaanu gaarsiinay gobolka sanaaga annagaa ku haynaa haddeer wixii laga bilaabo caalankaba waanu soo qaadaynaa waanu ku dagaalamaynaa reeraynu kala nahay iyo inaan isu soo huutahuuteyn halka waxaanu ku cadaynaynaa arrinta inaanan yeelayn aanay dhacayn agoonta gurigeedu agoomo guryaha la haystay ka mid yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed siina ayaa ku jira kama saleebaan baa ku jira guddoomiyaha guurtida kama waxaan ku yidhi waa lagu wada jiraa arrintaa waxaan u aragnaa mid takooris si gaara loogu eegayo ka yeeli mayno haddeer halkan waxaan ugu cadaynaynaa inaanay soconayn ama maxamuud xaashi dirisa soo qaato ama cali maraxan dirisa soo qaato ama boqolku dilaal la noqdo waxaan halka ku cadaynaynaa inaanay taasu soconayn leanna ka yeelayn ciidan beeleed baanu geynaynaa asalaamu calaykum odayaashiina waa dabatay gabadha marka wa lagu eedanaya guri waa guri dowladeed gurigii dowladdii baa u baahnay ka baxa waa sax 10 days baa loo qabtay waa sax odayaashiina waa ku hadlay gabadhiina waa adigaa maqlay maxaa gabadha qura loola hadlay oo loola hadli waayay dad fara badan oo guriga dowladda ku jira waa dhibaato madaxweynaha guri dowladda ku jira haye salamaan gaal guurtida haystaa guri dowladda ku jira waa labo haddii ilaahay ku riyahay iskuulkii sheekh bashiir ee danta guud ahaa waa la iibiyey haye marka laga hadlayo guryaha oo sax cabdullaahi darawal guriga uu ku jiro waxa weeyaan isna waa guri dowladeed haye abiib timcade isaguna waxa uu ku iibiyey nin la yidhaahdo geel arab geel arab ayuu isaguna kasii galay waa hantidii dowladda waxa aan xusuustaa oo kale eu-da guri ay dhisatay markii ay ka baxeen iyagoo guryahaasi ay markaa qalabaysan yihiin wax walba odhan yihiin ayaa waxaa qaatay ina sulb iyo cawil waa ninkii maaliyadda haysan jiray in sulubkun waxa weeyaan wasiirka howlaha guud ee xilligii dowladdii riyaale marka nuux taani ina shaqo leh ina biixi oo kala badh qaatay guryihii isaguna dowladda ayaa meesha ku jira waxaa jiray guri ay oxfam ku jiri jirtay markay ka baxday isaguna waa qalabaysan yahay waxaa warqad laga keenay madaxtooyada dabeetna waxaa lagu wareejiyey oo qaatay isaguna xirsimarka dee haddii la xisaabtamayo saaxiibkay farxaan oo hon cable isaguna t v-ga la yidhaahdo haysta isaguna guri uu farsamaystay ayuu ku jiraa isla dowladdaas kale waxaa aminowaris marwada kowaad iyo samsam ay iyana dhisanayaan meel fooqo tog dheer hargeysa ka soo horjeeda oo meel weyna isaguna dhismihii baa socda dee waxaasoo dhan in xisaabo xilmima leh haddii cadaalad iyo sinaan ay jirto oo dadku loo wada siman yahay in ay soo maraan ayaa ahayd guriga intaasanu ka baxayna waayahay allahuma salli cala maxamed war meeshii adduunka meesha laysla marayo ayaan eegi doonaa xirsi ayaa dawo iyo biyo geeyey dadkii abaaruhu ay ku waxyeeloobay iyo kuwii shuumbiyoodku ku dhacay degmada caynabo carkii baa la yidhi isagana car soo gal in badan baa tiri ayaa la yidhi xirsi baa yidhi xirsi wuxuu yidhi xirsi baa sheegay la yidhi noqaa lagu yidhi wani sanadkan waa sanadkii cusbitaalada lasu diideeyaba cabdixakiim cami oo puntland ayaa isagana looga dhaartay cusbitaalka buu hodle inuu galo ka noqaa la yidhahda marka haddaad cusbitaal wax geynaysa iyona hawsha leeda xirsi oo aad aan daawanado isagana xirsi balada halkan waa caynaba aanu joogna dhakhtarkii caynaba waxaanu ilaa xalay ilaa shalaytoo la soconay dawooyinkaanu dadka ugu gargaarayno ee aanu soo qaadnay annagoo ah xisbiga wadani annagoo soo kaxaynay dad professional ee dhakhtaraa oo waxa weeye caafimaad annagoo dhigaynay dawooyin yacni dadka shubanka ku dhacay ee xanuunsanaya oo anwaac badan leh oo halka yaalla sidoo kale biyihii sidoo kale raashinkii sidoo kale waxa weeye duruufaha ay qabaan ka caawinaynay meelo badan aanu runtii soo maray
waxa naga kulantay dhaqtarka caynaba in qoryana lagu qabto askarta taagan ay idin muuqataa in muqaalka ka muuqataa in qoryana lagu qabto waxa la dawladda tiri yaan la soo gelin iyo soo gelin waa sida ay ugu sheegeen afkooda kala hayeen amar baan lagu siiyay inaan la dhigin askartii baan ka tiri in hablihi shaqaaleen intii xaliimo joogtay ba tiri muqaalada soo duubana dadko dhan way arkayaan waxa muuqata dadkii oo yaani cadilan oo xanuunsanaya oo jiifa ayaa dawladda aanu sidnay ee mucaawinoyinka ha loo diiday oo laga xayiray waxaanu dadka reer Soomaaliland dadka reer Saraareed oo gobolka Saraar dhamaan dadka samaa jacal u bandhigayna in yaani sifa afduuba oo aan sax ahayn waxa weeye loogu diiday dadkii jilicsanaa oo ay cun qabateen tahay waanu cambaareynay dadka jilicsan ee umada jilicsan la cambaareeyo ficilkan imka anaga qoryaana lagu qabanaya wax la mid yahay ficilkii waxa weeye maxkamada ka dhacay ee reer wadani iyo maxkamada jooga madaxdii wadani lagu wax weeye lagu waxyeeleey qaar lagu qabqabtay qaar lagu xidhxidhay qaar wax weeye lagu garacay dhaqtarka ugu jiraan qaar hada jeelka ugu jiraan waxaan leeyahay ciid kasto amar ka fulisay waa amar qaldan waxaanu dadka u bandhigaynaa dawladda wixii u soo jeeda ee danta caamka u soo jeeda ee daneynaya ummada leenahay waa amar qaldan waa maamul qaldan waa sifo qaldan oo aan sharci ahayn in ummada loo diido cadilan oo laga xayiro iyadoo markii hore laga cabanayay freedom of speech ka ama in dadku xurriyadooda hadlaan iyo xusuuciyo badan soo dejis aad baa arintaa wax maada ya horta markii hore waxaan ka bilaaw doonaa biyaha ma daawanaysaa biyaha horta dawooyinka malaa gaadhiga ku jiraan waa la soo rogid ma odhan karna dawo ma sido oo xusid nin been lagu yaqaano inta badan maaha laakiinse gaadhigu jirta biyaha ay ku qoran yihiin meex baa ku qoran meex baa biyaha reerkiisaa leh burca laga leeyahay war biyaha waa la kala leeyahay marka adigu biyo samaysanaysid adigu iyo reerkaaguba wax la baxaysaan magac magaca meex la yidhaahdo xirsiya baa iskale reerkooda wax walba qabyaaladeeda adduunkii oo dhan ha xirsi waa loo diiday soo ma nebel waxaan eegaynaa sannada ka hor Jamaal Cali Xuseen oo xisbiga ucid ka tirsanaa oo laga dhaartay inuu gabile galo arkee la yidhi isagana bal daawasho wanaagsan Gabiley ayaa laga hor istaagay magaalada Gabiley inay soo galaan kadib markii lagu joojay kantaroolka caabudla oo ka tirsan gobolka Gabiley haddaba amarka lagaga hor joogsaday waftigan uu hoggaaminayo Musharax madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ah ee ucid Jamaal Cali Xuseen iyo xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaridka ee ucid Marwa Faadma Siciid Yuusuf oo warbaahintu wax ka weydiisay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa safarkaas safar shaqaa buu ahaa anagu wali kaambay maanaan gaari kaambay kuma jirna sidaanu soconnaa laga gartaa daynaanaan kaambay ku jirin laakiin iyada xukuumaddu waa tii kaambaynkii isku qasaysay iyo qalinjibinta muddo afar bilood iyo barah iyo reer Gabiley sugayay in ay qalinjibintu madaxweynuhu kala qayb galo waa ayaan daro in markii aan anaguna isbi tag reer Gabiley aanu u tagna wax xisbigayaga kasoo ka shaqeyna in maantana lagu xanibay kontroolkii caabuda markii laga galaayay dimuqraadiyaddii bay doonaysaa inay aftuuto saxafiyiintii ayaa shalay tolo arkay si dhulka loo jiidayo afar saxafiyiin shalay tolo la xiray marka waxaan noo qorsheysay halkaas aan joogeynaa warka mudaharaadayna Soomaaliland ma doonaa ka noqoto wala sidii wala sidii ha sanaba gali karo sidii Faadma Siciid oo biriga ka tirsan xisbiga uu Soomaali oo looga dhaartay miyuu uga dhaartay biriga haye oo dhabaato xisbiga uga dhaartay xisbiga laftiisa ha xisbiga biriga madaxtooyada ahaayo wadankii isaga u sareeyay haye by phone ay wax walba ku kala waday war Jamaal ma soo gali karo buuri laga dhaartay tiiba sanado nafsigi ayaa sanado nafsiga diin ba qaaday loo jeedin diin ba qaaday diinkii ba soo siday sidayo imiku farta ka saaray xirs war xisbaddu saxay sabarka hore adno markaa gibuuri waaya Soomaaliland shirkad ugu qosolka badnayd ee toddobaadka ayaan ku soo saari doonaa xildhibaan Xuseen Cawaale in la ilaahdo ayaa uu iska hadlaa iska sheekaya shir jiraan buskoornayaa wixii uu ku hadlay ayuu daqiiqad kadibna beeninayaa waa ninka yidhi farmaajo iyo laad baan la dhici doonaa haa sida adeerka laad loo dhacay markaas isagii laad la dhacay waan dilinahay wadnihii qalbigii ayaa hoosii dumisa wale waa ninkii soo saarnay war imi kugu daraaba yaasino xildhibaanku
een golaha wakiilada ugu timid taasina waa been waxbana kama jiraan maanta waxay timid askar badan ayaa timid askartaasi waxay ka cabaneysay saxiir bararka sidaa daraadeed anigu waxaan ka hadlay saxiir bararka laba askariba ay yimid waxay timid askar badan ayaa timid labada askari way yarowdeen deetana markaas waxaan ciidama guuta ah oo yimid maba jiraan ayay aad iyo aad ugu cabanayeen waxay yidhaahdeen layrkii ma bixin karno ardaydii lacag kama bixin karno marka waxaan halkan ka jeedinayaa in saxiir bararka la jabiyo madaxweyne waxaan ku farayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya haba yaraatay waxay bedeleen oo kaliya hadalkii aan idi oo wax yidhaahdeen ciidamo gadoodsan ayaa golaha ugu yimid taasina waa been xaq jira maanta waxay timid askar badan ayaa timid askartaasi waxay ka cabaneysay saxiir bararka baana guriyo ma baana wuxuu baahan yahay in dhaqtar madaxa loo geeyo si uu wax sabab badan leeyahay cusiga wada aqbalaya ha waayo shaarka uu gashan yahay ee ah shaarka xildhibaannimo iyo waxa uu ku hadlayaa isma dhawa total isma dhawa marka odagayaan sanad walba laga riwaayadsanay every week odag meel hal geeyo waan ka soconaynaa waaye waxaan tagi doonaa Puntland baarlamaanka Puntland ayaa Cabdulla Maxamed Algaas waxa uu soo jeediyay in xubno kale lagu daro dad badan oo reer Puntland ayaan kuma jirinba oo aan ka midahay fursad loo waayay kuwii lagu soo dardaro si ay xubno u helaan waa hadal aad u fiican war gudoomiye baarlamaanow baarlamaanka xubno aan ku darayna haye xubno reerkayaga aan ku darno adu bal gudoomiyaha aan oran karayn warnii uu deer reerkiini qura ma aha Puntland Puntland xubno fara badan iyo gobollo badan baa ka maqan aynu kuwa ku soo darno ha ma oranayo haye waru hadal fiican buu leeyahay horta shirkan la dhana ka soo noqo ha bal arrinkan waynu eeg doonaa haye sida gaas ha uu xugu daro haye ya ha waya waxaan eegi doonaa ha in badan baynu ka hadalay Cabdulla Maxamed Algaas oo safra ha safra Dubai u badnaa ha Dubai baad ugu badnaa safarada wax badan baa ku dhahna ha oo aynu nidi qaarba marbay soo baxaya ha waxa imka soo baxaya ha hore waxaan u sheegnay maraakiibta sharci darada ku kulumaysata ee imka kaabiga u saaran magaalada Boosaaso in qaarkood uu siiyay heshiiska qandaraaska Cabdulla Maxamed Algaas oo uu yiri kaluunka la bax la bax oo argoostada la bax la bax aniga waxa igu dhigay xogaygeesiya intaan meesha ka tagay taasina hore u hadal maanta waxaan ugu dari doonaa in uu qayb ka yahay macdanta wadanka Puntland laga helo oo intu qaar qaado oo Dubai ka iibiyaba ma inta jawi ku gashaday warlaaragaan rag buu dirsaday u leeyahay dhaxanta noocaas soo baara meeshii qalabmay la moqti Dubai waa qalabki yala Dubai musiigeen ayaa u qaaday u geeyay wax xadeerad u batay markaas la leeyahay mid dalaya adarkan waa nuurad uu soo noqonaya mid kale u qaadaya deerad kale u raacaya 75 baad dahaba kaana ilaagaya
ماشي قدكي كل نقطة. السجل لفتي سي. قدوميه. أنا راح سوري مدحونه. مدحونه. بدلاً. أو كهضلي. إنه دك حنك إيبي بدبي. أنا داونا. ما ندوي وحن قاعد دك حير. ون إيدي بي. ولا قب ماشنا اللي راح دو إن حنكي. وحنكي دبي. بنشي واحد هذا هو كتير تلفون كي. حنكي ميلها معلن تلقى لقى. وحي وحن نقول 67% كبر كبر بنوضي لحد اللي يطلع ضبع تلفون رح نقول ضي ماي ما حش تحدى نيكل نيكل واكاس thank you ويكون وقت عمرك وح يعني مدحوين ولا عبويمون يا مدحوين ورقين مدحوين هو حلي هذا عبد الله محمد على الغاز مركا غاز افكار انجليزيه وبترول وبترول اول غاز كان قولها هاد موت مع مين الرئيس كان كثر مع انت لو راضي مع انت لو راضي اول غاز كليه كشف غاز كليه موت مع انت بحال كان راضي وحو دغها كا قاداي قاليغا ديغان كلي لهدو حنغي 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 واعية كتر سنتهاي واعية ها ودودة هاي هي قبل كركار ها أي ودودة أي هوست مادة هي أنت هناك بحين بوتلان ها وحن كلنا قلنا ها مردين واعية صح هذا القاضي واعية ها مش واعية غير هذا ها دم دايري ها نال ملي نال بملي نال ملي هي في نص بس تمسح بينك هذا مقد بلا أوكي يا ليرير ورير واعية ها أي سيم هي واحد هذين ها نيونينيا دولار ها أنا أسكت درنا هي ويكست هي وإنه ها أنا سو يبسنه ها بريهي لذبضه وها لايف تريجا لايف تريجا وبعيرك هر عجيبك عجيب ويا ومشن دول ذي نمسو صعته ها إنه خش غينا قاسنا أفر بالشم باله إنه ما يحل كنا ها حف ماله بنقول عفاه ها and أنا سمعينه إنه إنه سمعينه هي عيالك دولار دولار بس كدرين هي وأي واحد دنيا هناك قاركي إنه صوبن دينا ها ومدين ها عيالك ها أو ku guuleystay in ay brihi ee fasmay qanadu waa iyaga ha contributors ku lacagta soo dardaraya waa iyaga waa iyaga ha xadka ku xiraya waa iyaga waa iyaga ku leer ka daaraya ku shida shida solar system ka ha ay ka faa'iideysan yahay haye qalabka soo dhan midba meedba ka soo ibsadeen haye bal daawo shan wax وقاف كأي دلس وعي وش وسمي صوب على ياش الله كأي دقيقة. علمت توانتي أنا وبس إلا تاجد. حتى براها قعنت ولا الوقت. هل في الوقت في أبيسن؟ هذا واحد بيشوف جاي. بس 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 كذا كذا. قبض ما شاء الله قبض. مكسر مكسر مكسر.
sheekooyinka soomaalida marka la eego ninka farmaajadiida ma taqaana wax lagu garto waa farmaajaysanahay buu yidhaahdaa dadka caadiga taageersan baa yidhaahdaa waa farmaajaysanahay kuwa diidan ayaan eegaa bal qodobada waaweyn ee ku diidan yihiin ninkii aan qoraalkiisa la yaabay ee ka mid ah weliba dadka soomaali maanta la odhan karo xitaa la soo shaqeeyay ra-iisul wasaarayaasha soomaalida ayaa qoraal u qoray ma rabeen magaciisa sheego ayaan aad ula yaabay wuxuu yidhi farmaajo aad baan uga quustay ka quusguy london baan ku bartay london baan kaga quustay tul muxuu ku sameeyey baas wuxuu yidhi gabadh baa sugaysay inay saddex maalmood bay sugaysay madaxweyne inay isla sawirto war waa cajaayib gabadhii ayuu ka tegay xamar u dhoofay ma ninka saa cadaalad u dhoofi kuleed markaa soomaalidu waxaan ogaaday cid hogaamin karaysa yaasino ma jirto inaanay jirin waxaan ku odhanayaa magaalada madaxweyneha cali xalaadhe cadaalad darradiis waxaan ku garanay xitaa koobku cabaya waa cadays inuu bigays cabahaybal horumarka ku jira gabadh la isla sawiro ayaan garan waaya madaxweyneha xasuusan karaya gabadh la isla sawiro wiilaiyo hawsha u taalla ninkaas wuxuu ku jiraa weliba ra-iisul wasaare ula soo shaqeeya waa dowladdu ka mid ahaa dowladda hore ee xasan sheekh iyo tii shariifkaana kala garanay mid ahaa labada waa la soo shaqeeyey mid buu la soo shaqeeyey mid buu la soo shaqeeyey ra-iisul wasaarahayd haye halkaasi caqligii soomaalidu uu maraya haye marka ninka farmaajo doondoonaya wuxuu odhanayaa gabadh buu isla sawir waayey ayaan dowladdii dhammayd mucaarad ayaan kaga hadhay mooto mucaaradku uu ballaaran mucaaradku markay hadlayaan oo ay doonayaan inay maagaan ciddii nin walba mucaarad oo yeelanaya in ay maagaan farmaajo ayada ugu weyn ee ay ku caayaan waxa wey mataqaana bal wuxuu soomaaliya eeg waxa weeye nidaamkii siyaad barlood maxamed siyaad bar adeer u ahaa adeer soomaali soomaali caydiid baa adeer ku ah cabdilaahis baa adeer ku ah siilaanya ku ah xaggay kala tagantaa waa family saas ku ah ayaa marka lagu fogeyn waxa lagu leeyay maxamed siyaad barre ayaa adeer wuxuu ahaa maxamed siyaad barre ninkan shaqays hwaa nin mayd oo dhintay marka soomaali wax badan ayaa u dhiman niw qodobkaana intaa aynu ku xidhno waxaan hadi jeer sheegnaa barnaamij hero toddobaad kasta ku dari doonaa dad ummadda soomaaliyeed wanaagusameymaxamed yuusuf tigay baynu toddobaadka hore kusoo qaadan toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhakhtarka la yidhaahdo cabdicasiis cabdi faarax cige wuxuu ka howlgalaa puntland wuxuu joogaa magaalada garowe wuxuu ahaa ardaydii high schoolka kaga baxday beledweyne ee jaamacaddii soomaaliya ee dawooyinka ayuu ninkaasi galay jaamacadda markuu ka baxay wuxuu bartay general medicine buu bartay markii dambe lafaha ayuu ku takhasusay dabeetana dhowr iyo toban sannadood ayuu cabdicasiis wuxuu ku baranayay qaliinka iyo indhaha iyo cudurada indhaha ku dhaca waddanka pakistan wuxuu ku soo noqday nairobi waxoogaa heer ka shaqeeyey sanadkii 2007kii dabeetana waxa uu tegey 2011kii 2007 wuxuu ka bilaabay boosaaso shaqada 2011kii ayuu haddana wuxuu soo wareegay dhinaca boosaaso garowe dadka u yimaada ee aan dhaqaale haysan wuxuu u sameeyaa qalliin weliba qaarkood wuxuu kasii bixiyaa kuwa meelaha dhaadheer ka yimi kiradii ay kusoo safreen baabuurta anagu fiicana hodheelkaasi aa ka bixiya 180 qof markuu qaabilo 100 qof ayuu bilaash ku daweeyaa 80 ayuu baa noqda xaasilkiisa maashaallah wuxuu siiyaa ardayda jaamacadaha lacag kuwa iska bixin kara waaya jaamacadaha maashaallah isagoonu aabe yeelin haye ninkaasi puntland ba kama soo jeeda hadda wuxuusoo jeeda waa nin soomaaliyeed soomaaliyeed diini haye waa nin soomaaliyeed laakiin ma aha nin gobolka ka soo jeeda dadka u adeegayo haye waayahay dadka bukaa ee waxba loo qaban karayn wuxuu ka bixiyaa kharashka wax lagu qabanaya haddii nairobi lagu dawanaya haddii kaleba ninkaasi dhismaha masaajidada marka lacag loogu yabahayo waa ninka ugu horreeya masaajidka farsa taaga mashaallahshareecada islaamka ayuu iyadana ku darsaday oo uu bartay maashaallah waa nin afgaaban oo aan sawiradiisa inta badan la arag la hadal ahayn cabdicasiis cabdi faarax
ciga waxaan leenahay hambalyo xaaskiisuna waa dhaqtarad iyaduna isla cusubtaal ay leedahay ayay ka shaqeysaa labadooduba waxay u adeegaan bulshada ummadda Soomaaliyeed oo ay wax weyn u qabteen dadka indhaha loo qalay oo dhan ayaa dhamaantoodba barnaamijkan haddii ay daawadaan aad inagu raaci doona in lagu daydan ay tahay Dr. Cabdicasiis Cabdi Faarax ciga aniguna waxaan leeyahay hambalyo adiga iyo tigay oo ka horreeyay sanadkii hore waxaynu barnaamijyada soo socona ka hadli doonaa not only Puntland Soomaaliland Hirshabeelle Galmudug cid la cidii aanu ka helno macluumaad sax ah oo wanaagooda tilmaamaysa waxaan leenahay ummadda wax wanaagsan ayaad u samaysay maashaallah waay wari waxaan hargeysan tagay haye waxaan u sheegay dadka in aan hayo hay'ad ha wax la qaban karta sax waxaan dadka weydiiyey maxaa jeceshin in la idin dhiso haye anigu hay'adda la kaashanaya ayaa hawsha fulinayna maxaa jeceshin haye reergiisu wax ku leeyahay waxaan u baahanahay theater meel laga heeso ayaan u baahanahay ama kooxaha fanaaniintu ay riwaayado iyo heeso ka dhigaan haye hargeysa show konton qof ba heesta meel ka heesan bilay wala la yahay haye ni wala guriga durbaayar ku tumanayaado marka soo heesay hees ku dhufanaya haye tiyaatarka baan qortay bulcaantiga reer buu maxaan idin sameeyaa baan ku yiri waa tiri haye anuu hay'ada la kaashanaya maxaan idin ka soo qaadaa maxaan idin dhisaa haye mar quraysa wada booday haye bridge bundo war bundada neelo ugu yiraahdaa hadda burco laba bundo yaa mara ya sida ay bundo u jecel yihiin ma jirto ma malayn karaysid haye malaa togo dhan baa rabaan in meel ugu bundo meel ku sii yaato haye waaye haye dabeytana waxaan tagay ceergaabo haye ceergaaban ku yiri hargeysana waan soo maray durcana waan soo maray laba arrimood bay iga codsadeen theatry bridge idinka maxaan idin sameeya haye hay-addaasan hayaa inta cabar aamusan bay idhahay oo saas u eegeen niyo balan soo wada tashan ma dhammine asoo tashan haye doorka dambe ayaan ku sheegi doonaa waxaan doonaa waxaan doonaydu waan ka tegey haye gar waan tegey haye waxaan ku yiri maxaan idin sameeyaa haye oo aad jecel lahayd in la idin dhiso nin waxay ku leeyihiin mooyad waxay ku falayaan madaxtooyo madaxtooyadaasaa u baahay aye xaggaa waxaa laga jecelyay boqortooyo boqortooyo saldanad saldanad hawo caynkaasoo marka buur dusheed ayay doonayaan looga dhiso madaxtooyo dhowr dabaqa waayahay aye gaalkacayaan imi dhinaca Galmudug waxay ku leeyihiin waxaan u ciil qabnaa airport airport laftiisii aye waan ka tegey waxaan tegey meesha la yidhaahdo muqdisho muqdisho markaan tegey nio maxaa idin sameeyaa baan ku yiri haye dee wax badanna waa haystaan wax badan waa haystaan isbitaalla haystaan waxa haystaan iskuulla haystaan moogta waxay ku leeyihin waxaan u baahannahay xabsi weyn jeel jeel weyn too jeelka waxay ku faleen waxay ku falayaan dadkii baa lalaynaya marka saa saldhigii booliska ma hayn karayo maalinta wax ka soo hadlaya South Africa South Africa haye soo hadmaad garan hawlu halkaasay marayaan haye waaye jeel ayaan iyagana qoray in loo sameeyo haye nin marka baydha baan tagay haye waxaan dhihi reer baydhabow maxaad u baahan tahay haye waxay ku leeyihiin mashiin lacagta lagu daabaco ayaan u baahanay beeso fadaanne bay ku leeyihin beeso fadaanne waa lacag beeso fadaanne haye waa lacag baan u baahanay lacag xajkii ku tagaano ay daabacdaan haye waaye baydha baan ka tagay waxaan tagay meesha Kismaayo haye waxaan niyadda ku sii hayay in uu horeyn oran doonaan warshad kalluunka noo keeno haye noo samaysa haye markaan meeshii tagay sheekadu way ka duwan tahay haye waxaan u baahanay bay idhaahay xirim military in la sameeyo oo askarta train lagu sameeyo dagaal joog haye waa ashabaab baa xagga soo socda xagga qolay kala ka soo socda gudaha ya Kismaayo wala qarsanaya ha Kismaayo marka Kismaayo si loo difaaco weyn loo sameeyo xirro weyn oo military dadka lagu tababaro ya haye marka iyagayna halkaasaan kaga tagay haye barnaamijkeena maanta intaasi ayaa ku soo koobayaa Yasiin waayahay Cali aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay waa barnaamijkii la magac baxay kaftanka siyaasadda waxaan idaa dhinayay Cali Xaraare oo noo soo gudbinayay kaftanka siyaasadda iyo aniga oo ah Yasiin Ducaale waxaan ka tagayaa sida ayahay nabad gelyo.